حسبiga muxaafadka ee kulmiye ayaa magaalada Gabeel ay munaasabad ugu qabtay masuuliyiin iyo taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga wadani kuwaas oo ku soo biiray xisbiga kulmiye munaasabada soo dhawaynta ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye Cabdi Casiis Maxamed Somali wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliland xubna kamida hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada Gabeel masuuliyiinta xisbiga kulmiye ee gobolka Gabeel iyo taageerayaasha kala duwan ee xisbigaasi kulmiye ee gobolka Gabeel masuuliyiintii ka hadlay munaasabadaasi ayaa soo dhaweeyay taageerayaasha iyo masuuliyiinta ka soo digarogtay xisbiga wadani ee ku soo biiray xisbiga kulmiye iyagoo shacabka Soomaaliland ugu baaqay in la taageero xisbiga muxaafadka ee kulmiye halkaa waxaan uga mahadcelinayaa siyaasiyiinta miisaan kale furnahaantii ololihii 17-kiina dadkii garbahayaga ahaa oo xogaayay gobolku ka mid yahay in yar uun shaydaanku naga duufsaday waxaan idiin sheegayaa inuu musharax iro 2017-kii uu yiri dadkii dhintay ayaa Gabeel ka codeeyay reer Gabeelow meel marti aad ka tihiin meel marti aad ka tihiin idinkuma ogi inay ragida ka mid yahay hoggaaminayaan ha ka yeelina codkiinnu waa kulmiye kulmiyana waa Gabeel aad baan idin salaamayaa Gabeel baan isku ognahay waxaan leenahay waa hablihiinni iyo khaldamay meel kale may tagin waalidiin maqnay waalidiin soo sahminaynay waan aanu dhiinnimin waxaynu gacan hoo iyahay laba ugu hiilinaynaa xusbigeenna xusbi xaafidka moolane muuse biixi cabdi iyo kulmiye dhammaanteed innagoo ah gobolkii Gabeel waxaan idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan qalbi furan iyo gobolkii cagaarnaa eed u dhalateen iyo xusbigiinii aad weligeed ma ka tirsanaateen war maanta waxaynu doonaynaa xisbigeena kulmiyeyaan u hiilino barna dad baa inagu soo maqan anuu dardaaran baan idin siinayaa inayna guryihiina joogtaan aynaan waxba ka qayb gelin aynaan cid dhibaato u geysanin aasfartiina ku aarsataan balan ma tahay halkan hees baa ka baxday tiraa ilaa iskaa kugu ishido waxaynu markhaati ka nahay ilaa iskaa kugu ishiday inay kow ka ahayd degmada Gabeel ururkii afraad la odhan jiray ee aasaaska u ahaa SNN reer Gabeel bay ahaayeen markhaatiyadiina hortayday fadhiyaan ilaa iskaa kuwa shiday la sheegayaa kow waa idinka oo reer Gabeel ah muuse oo cadow jabiye caalamba kor kaaga sudhan casiiskan ku barye caafimaad ku war waxaad raacaysaan muuse toosane muuse toosane oo u soo algamay geesiga dhulkiisa guusha horseeda keerida disay geedka aabbo ma garata rerega wasiirka beeraha axmed maxamed somaale maayarka mayeerada maxamed amiin dhammaan guddoomiyaha kambaynka mujaahid cabdikariin waxaan leeyahay qalbiga idin salaamay gudaha u galay ayaa caawa inala jooga digniintii u dambaysana way inoo keenana waxay yidhaaheen halkaa laguma rari karo halkaa waxba ma yaalaan marka waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waynu wada shaqayn doonaa waynu wada halgamanaa qarankaynu u hiileenaa xisbigeenaynu u hiileenaa taageerayaasha xisbiga kulmiye ee xamaasadda aanu ku ognahay waxaanu idinka raali gelinaynaa inaanu hoolo kooban isuurkiin keenano oo aan idin qaadayn laakiin waxaa ku bushaaraysataan inuu kaambaynkii inoo bilaabmayo oo maalmahaynu u leenahay alcarada dhaqaajin doontaan oo ciil bixi doontaan si aad u muujisaan qiimahaad xisbigiinna u haysaan aad iyo aad baan idinku faraxsannahay saad xisbigiinna u garab taagan tihiin walaalayaal waxaan ognahay in maanta mujaahid muuse biixi cabdi iyo hoggaanka xisbiga kulmiyaba iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenkuba ay u heelan yihiin dadkooda sidii ay ictiraaf dhammaystiraan ay uga heli lahaayeen
reer gabeey waxa looga baahan yahay inay campaign gareeyaan in cod loo soo doonto ama campaign lala sameeyo midna xaq nooguma leh hadaanu xisbiga nahay reer gabeey waa inay fartaha fuulaan socdaan gaadiidka qabsadaan iyagu campaign gareeyaan dhammaantood waxaynu leenahay jazaakum allahu khayr ilaahay idinka abaaliyo waxay ku soo noqdeen halkee xisbigoodii kay lahaayeen geelu mar buu baadiyeela noqdaa laakiin halkuu ku soo noqdaa xeradiisu mu dib ugu soo noqdaa waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasiirka beeraha iyo maayilka gabiley oo door la yaabna ka qaatay dadkan gobolka gabiley ka soo jeeda inay ku soo noqdaan xisbigooda iyo ragga kale ee uu ka mid yahay cabdiweli ragga gobolkan u dhashay ee xisbiga kulmiye ee aan la dhaafi karayn ee cid jiiri kartay cid dhaafi kartaa aanay tirin waxaanan hubaa ashkhaas kooban mooyaane ashkhaas kooban mooyaane dhammaan dadka reer gabiley xitaa inta iminka inaga maqani inay soo noqon doonto waan hubaa ee aynu sugno aynu soo dhawayno ha canaananina ha aabaynina meel bay tageen sahan bay ahaayeen way waramayaan xog badan bay keenayaan soo maaha xog badan bay keenayaan waa sikiriye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley